تبلدق مال ما حريه دي كود لوليه يلي حيه لباتنك جونه ولي كسعودا ميلا كميدا دلالك عالم كي سوماليد وكونو ليهين عيام مركن وحا فرحدا مناسبة دان سيوين أحوصي سوماليد النوروي خاصة قوال كأوسفول إمقالة شاشبورغ يدو مناسبة دان أي كقيب غلين ددوين فرا بدان فنانين سياسيين تا قوال كا يو كوحوه داه يدغن كوكا كوبان قبل يوين السوماليد وحانا كلان كان مقالة شاشبور كدعا يلقو حسي مالين تحرية دلقة سوجي دي خود بدكو آدن مالين تن قيمها إيا قدرين تاول يدهاي قف كستو سوماليا ملكس ده جوغي هنباليو لبدا معلومة دي نود دفال دقي نوالي خي لباتن كي تشوني يكو دي لوليو وحا قران كرا وقف لسو قميستي تدكي لقميستي اي والدين تينا هوا با قران كرا سوماليا هاي سرعدو سوماليا هاي سرعدو adin kuna noolada sharaf bay tahay in aad kala soo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee aad maanta ku dabaaldegaysaan toddobaadka xurriyadda runtii waa arrin aad iyo aad u farxad leh waxaana leeyahay reer ostafool hambalyo soomaali oo dhanna waxaan leeyahay hambalyo anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee ostafool xafladda quruxda badanne oo la soo diyaariyey kowda luuliyo oo ah maalinta ciideena ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan aad ugu faraxsanahay kooxdeeda cusub maasha allah tabaarakallah ee maanta wacdaraha ah agteen halkan ka soo jeediyey quruxda badanne haddee noqon lahayd didii dhaqankii dhaantadii shiribkii kulli lama kala maqna kooxda oo magaceeda la yiraahdo kooxda ilays aad iyo aad farxad noo tahay inaan meeshan maanta noogu qabsoonto waa maali aad weyn horta waa foshtiga yani andre gang ee dhacdo waa marka labaad ee dhacdo in gobolka ostafool dhan ee xafladda kooda luuliyo iyadoo ku midaysan yihiin hal meel ku wada dhigtaan insha allah sanadaha soo socdana saas camal aan samaynayna ay gudoomiyaha jaaliyadda sashbor waxaan kaloo ka mid ahay qabanqaabiyaasha xafladdan maalmaha xorriyadda kowda luuliyo iyo 26 juun runtii aad iyo aad bay maanta farxad noogu tahay inaan macnaha xusno maalintii xorriyadda dadka ka soo qayb galayna dee runtii ree ostafool iyo ree oslo dhammaan waa mahadsan yihiin si wanaagsan bay noogu dhacday ciyaarihii dhaqanka soo bandhignay waana maalin weyn runtii oo la dhihi karo waa maalmaha aad loo qadariyo oo ummadda soomaaliyeed oo dhan ay ku midaysan yihiin hambalyo soomaali dhammaanteed hambalyo aynu leenahay hambalyo xasan saciid rasta raadiyaha iyo tv ga qaranka soomaaliyeed magaalada shashburg norway